waxaana wanaagsan daawadayaal halkan waa telefishinka caalamiga ee STV xaruntiisa dalka Mareykanka kuna soo dhawaada qodobada warkiyaga kuwa ugu dooroon taliska ciidanka xoogga soo saaray amar ku socda madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Galmudug iyo Amisom oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo ku wajahan magaalada Muqdisho iyo Mareykanka oo hakinaya dhaqaalaha uu siiyo dalka Itoobiya qodobadaas iyo kuwa kale oo fidsan gordho u diyaar garooba. Mar kale isku soo noqod wacan maalinimadu waa xad taariikhdu miilaadiga ku beegan tahay 30 bisha Agoost sanadka 2022 kuna soo dhawaada qodobadii warka oo fidsan aynu ku bilaawnay taliska ciidamada xoogga soo saaray amar ku socda madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed maalmihii la soo dhaafay waxaa kordhay weerarada ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ka geysanayeen deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaana taliska ciidamada xoogga dalka uu soo saaray qorshe looga hortagay weeraradaasi taliyaha qaybta 6-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya General Maxamed Sheikh Cabdullaahi ayaa ku amray dhammaan ciidamada dawladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ee ku sugan deegaanada maamulkaasi inay dib ugu laabtaan xariirahooda iyo difaacyadii ay ka soo shaqeyn jireen. Waxa uu ku eedeeyay madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed inay ilaalo ka dhigteen ciidamadii loo baahnaa inay sugaan amniga deegaanada maamulkaasi. Waxa uuna ku amray dhammaan ciidamada inay difaacooda dib ugu soo laabtaan. Dhinaca kale, Galmudug iyo Amisom oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah madaxweyne ku xigeenka maamul goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa kulan la qaatay madaxa Midowga Afrika ee Amisom Ambassador Francisco Madero iyaga oo ka wada hadlay arrimo muhiim ah. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in labada mas'uul ay ka wada hadleen qodobadii ka soo baxay shirki dhuusamareeb 3 iyo xiriirka ka dhexeeya Amisom iyo Galmudug ee ku aadan sugidda amniga. Ciidamada Amisom ku wada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa deegaanada Galmudug waxa ay ka joogaan caasimadda Galmudug ee dhuusamareeb, kuwaasi oo loo geeyay arrimo ku saabsan doorashadii Galmudug ee dhacday horaantii sanadkan. Geesta kala madaxda Puntland iyo Jubaland oo ku wajahan magaalada Muqdisho wafdi hor u dhac ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubaland iyo Puntland ayaa saacadihii la soo dhaafay soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubaland ayaa la filayaa in ay maalinta Isniinta iyo Briya ay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ilaalada gaarka ee madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in galabta diyuurad gaar ah ay ka soo qaadi doonto magaalada Garowe ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Labada madaxweyne ayaa kulama looga hadlayo xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan muranka doorashada la yeelan doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dhanka kale, Mareykanka oo hakinaya dhaqaalaha uu siiyo Itoobiya, Mareykanka ayaa hakinaya kaalmada dhaqaale ee uu siiyo dalka Itoobiya. Arrintani oo salka ku haysa khilaafka ka taagan biyo-xireenka uu waddankaasi ka dhisayo wabiga Nayl. Jirida Fox & Blizzy ee ka soo baxda Mareykanka ayaa sheegtay in tallaabadaasi ay saameyn karto $300 million oo dollar oo ay xukuumadda Washington ku kabtay Itoobiya. Tallaabadan oo uu meelmariyey xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Mike Pompeo ayaa sii xumeyn kartay xiriirka u dhexeeya Washington iyo Addis Ababa xilli Itoobiya ay waddo qorsho ay ku buuxinayso biyo-xireenkan uu muranka ka taagan yahay. Sida ay sheegtay jaridda Fox & Blizzy, dhaqaalaha uu doonayo Mareykanka inuu hakiyo ayaa saameyn ku yeelan kara dhinaca ammaanka, la dagaalanka argagixisada, tababarada ciidamada iyo ka hortaga tahriibka ee dalka Itoobiya. Jiriradan oo soo xigatay mas-uuliyiin ka tirsan Kongareska Mareykanka ayaa sheegtay inay dhici karto in lacagtaasi ay ka yaraato $300 million ee haatan lagu qarash gareeyay Itoobiya. Haddii ay dhaqan gasho hakintani, waxay caqabad ku noqon kartaa qorshaha Itoobiya ay ku buuxinayso biyo-xireenkan, sida ay qabaan khubarada ka faalooda xiisadda ka taagan wabiga Nayl.
ugu dambeystii xiisadda Turkiga iyo Greega oo sii xoogaysatay, Turkiga ayaa sheegay in laba toddobaad ee soo socota ay howlgal military ku qaban doonaan dhanka waqooyi galbeed ee Qubrus, xilli ay sii kordhiso xiisadda kala dhexaysa Greega oo ku saabsan muranka ka taagan qorshayaasha xuquuqda sahminta ee bariga badda Mediterranean-ka. Murankan muddada dheer soo jiitamiyey ee u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Greega oo labaduba ka tirsan isbahaysiga NATO ayaa sii kordhay kadib markii labada dal ay heshiisyo diidan oo dhinaca xuduudahooda badda ah la kala saxiixdeen dalalka Liibiya iyo Masar, iyo kadib markii uu Turkigu bishani markab sahmin ah u diray biyaha lagu muruunsan yahay. Labada dhinacba waxa ay qabteen leyliso military oo ka dhacay bariga badda Mediterranean-ka, taasi oo muujinaysa suurtagalnimada murankani ka dhexeeya inuu isku beddelo iska horimaad. Laba toddobaad ka hor, maraakiibta Greega iyo kuwa Turkiga ee ilaaliya markabka sahminta shidaalka iyo gaaska ee Turkiga ee Oris Reis ayaa isku dhacay, sida ay sheegeen wasaaradda difaaca Turkiga oo xustay in diyuuradaha F-16 ee Turkiga ay Khamiistii ka hortageen lix diyuuradaha F-16 ee Greega oo soo gelayay aag ay Turkigu ka howlgalayeen. Habeenimadii Jimcaha, waddanka Turkiga ayaa soo saaray ogeysiiska Naftogaz oo ah fariin la talin ah oo uu siiyey ciidamadiisa badda, waxaana fariintani lagu sheegay in ay qaban doonaan leyli hub ah laga bilaabo hadda maanta ilaa iyo 11 Sebtembar kana dhaciisa waqooyi galbeed ee Qubrus. Saaxiibada qiimaha iyo qayaha inaga mudan guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga NSTV. Xaruntiisa dalka Mareykanka war soo jeediyuhu waa anigo Jamuni. Tan iyo warkaan mid la cayn ah, nooli kulante nabaday.